waxaan leeyahay muusow doorashada qabo noofambar doorasha lagaa sugayaa. Dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani ee gobollada dalka oo dhan jooga inay isugu soo baxaan mudaaharaad salmiya oo aynu ku muujinayno mudaaharaadku waa khasab, waa khasab, waa khasab. Lixdan gobol dadkii doorashada ku dooran lahaa ee shalay ku doortay maanta way baahan yihiin, mana soo baxayaan muuso, kuna dooran maayaan dib dambe. xaflad si weyn loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ka qabsoontay hoteel maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa xafladdani daarnayd sidii taageero loogu muujin lahaa musharax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Ciro. waxaana ka soo qayb galay badiba haweenka gobolka Maroodi Jeex Qurbajoog iyo sidoo kale haweenka heer qaran ee xisbiga wadani. ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani, Xadiya Maxamed Xirsi. waxaana tidhi munaasibaddan sharafta leh waxaa maanta aynu halkan isugu nimi, marka ugu horreysa inaynu taageerno innagoo mar walba taageersan xisbigeenna wadani hoggaankiisa ugu sarreeya uu ugu sarreeyo in guddoomiyaheenna sharafta leh musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi hadalkii iyo guddoomiyeyaasha dhammaan fulinta hadalkii uu ina yidhi in musharaxeennu kaasoo ahaa inuu qaatay mowquf cad, mowqufkaasoo inaguna inaynu la garab istaagna ah haddaynu nahay garabkii haweenka. waxaynu arkaynaa waxa waddanka ka jira sixir bararka. Waa aragtaan dadkii masaakiinta ahaa xaaladda ay taagan yihiin ee sixir bararka shidaalkii oo kacay. dad baan la ogeyn, aan habeenkii cashaynin, cid la socotaana ma jirto. dowladdii dadkaa hoos u eegi lahayd waxay ku mashquulsan tahay ururo iyo waxbaanu furaynaa iyo xisbiyada iyo kolba dhinac u jeediso, mashquul kale oo aan loo diran bay ku jirtaan. waxaan leeyahay dowladda kulmiye uu garwadeenka u yahay Muuse Biixi, waxaan leeyahay Muuse Biixow, xisbiga wadani waa xisbi weynoo jira, xisbi aad ridi kartana ma aha, xisbi aad riixi kartana ma aha. halkan caawa waad arkaysaan madashan quruxda badan leh, taageerayaasha fadhiya iyo gobolka Maroodi Jeex. waxaan leeyahay muusow doorashada qabo noofambar doorashaa lagaa sugayaa. haddii aad doorasho qaban weydo dee waa sidii musharax uu sheego waddanka madaxweyne kama jiro, kolley cid waliba cid kastaaba madaxweyne way noqon kartaa. marka waxaan ku leenahay madaxweyne qabo doorashada qabo muusow. sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay Qurbajoogti iyo sidoo kale haweenweynihii gobolka Maroodi Jeex ee kasoo qayb galay xafladdani. dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani ee gobollada dalka oo dhan jooga inay isugu soo baxaan mudaaharaad salmiya oo aynu ku muujinayno waddankan inaynu ku badbaadinayno, waayo had inagu qori ma sidanno dhagaxna sidoodii iyagu markii ay maaragtay xisbiyada mucaaradku ay mudaaharaadka u soo baxnay, dee askartoodii intay qoryihii isku aamini waayeen qaarna way inagu fureen, qaarna intay dhulka dhigaan bay dhagax qaateen. war ma beentayba soo dhagaxina labay dhacay qaarkood. haddii qoriga laga hoos qaato mabuu kala ogeyn askarigaas wuu miir la'aa. kamaradii baa qabtay, annagii baa aragnay, caalimkii baa daawaday, eebbay uga baxeen runtii. dowladdan maantayna xukumaysa waxaabad moodaa inaanu mucaarad badan ba lahayn, sababtoo ah waaba laga foorraa waxa weeye waxa ay maanta tahay iyo waxa qabadkooda iyo say ummadda u galayso iyo sida dalku yahay midna lagama hadlo. ilaahay baaba malaa ummadda u sikhiray, laakiin waxa fiican in laysla ogaado xukuumadda maanta siday tahay iyo say dadka u galayso iyo sida ma aragtay dhibaatada dalka ka taagan kursi loogu loolamayo ee mucaarad loo yaryanayo ee muwaadiniintii loo laynayo iska soo baxday ee dariiqa maraysay mid xiniya laga saaray iyo mid naasa laga garaacay iyo mid la xidhay iyo silaca dalka ka taagan dumarka iyo haweenka reer Soomaaliland baan sheegayaa ee lixda gobol ku dhaqan baaq weyn baan anugu u jeedinayaa. waxa weeye dowladda waa inaynu ogaanaa oo aynu ka soo horjeesanaa, sababtoo ah dowladdu aad bay dadka u ciqaabtay dhabtaa ee aad arkaysaan sida loo gelayo ee sunta indhaha lagaga shubay ee cid ka hadashay iyo cid u soo jeeda iyo haweenka kacay iyo wax ka mudaharaaday midna bay jirin. halaga hadda raggii baabuurta la jirsiinaya ee madaxda dalka ah cilla waxba lama dheere sheegee mudaharaadayaasha inaydan innamadeenna ciidanka inaydan idinkuna shiidin waxba ku samaynin, waayo amar buu qaadanaya, amar baan ku yimi wadada.
marka aynu isnabad gelinno ciidanku iyo shacabku waa inay isnabad geliyaan mudaaharaadku waa khasab waa khasab waa khasab lixdan gobol lixda gobol ee Soomaaliland iyo degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda intaba marbu ka wada bilaabmaya ilaa iyo laga gaarayo 13 November ee sanadkana uu soconayo mudaaharaadku ma joogsanayo waa layna cabsi gelinayaa waxa la doonayaa maalintii dhaweeyta wixii laynagu sameeyay inaynu baqanaa la doonayaa inaanaynu baqanin oo aynu diyaar garowno xabad kama baqayno ilaa intaynu kursiga fuulayno si aynu kursiga ku fuulnaba waa inaanaynu xabad iyo wax walba ka biqin yaa waa inaynu diyaar garownaa waayo muuse siyar oo dhib yar oo aan cidina ku mucaaradin buu ku fuulay wuuna tegayaa wuu tegayaa wuu tegayaa 3 November wixii ka dambeeya madaxweyneynoo ma aha haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga wadani mudaaharaadka Assembly-ga musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi uu inoogu baaqay waynaynu isgarab taagnaa waynaanu naga dhicisoobin waynaynu maxay haytay tusnaa shucuurteena muujinaa inagoon dagaalamayn inagoon caytamayn inagoon waxba boobayn inagoon qaranka khalkhal gelinayn inagoo isbedel doon doonayna diyaar baynu nahay mudaaharaad diyaar baynu nahay mid salmiyeynu diyaar u nahay hadii layna kalifase waxaan u sheegayaa xukuumadda hubna waa waxay aad inoo hayso hantiina waa intii inoo taala waa hadii layna kalifo waxaanu diyaar u nahay iminka inaanu doorano madaxweyne wax noo qabta waxa weeyaan waxaanu nahay dadkii 84-kii iyo 82-kii iyo 81-kii kaarayaasha la hadhaya iyo beebeeyada ee dhagaxa kula hadhayay baanu hanoo hanjabin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo gudoomiyaasheeda naa aad baan iyagana dee u bogaadinaynaa hadalkoodii taageero buuxdana waanu nahay dee mujaahidnimadu maalinba qof bay raacdaayad haddii mujaahidnimadu anaga hablo badan anagoo ayna raacday ee maalintii dhaweyd hablihii la laayay ee xabada lala dhacay ee la suneeyay baanu ka mid ahay aanu nahay haweenka qurbo joogta waxaanu rabnaa isbeddel dhaba waxaanu rabnaa inuu xisbiga soo baxo uu guuleystaan doonana haweenka halka jooga waa haween ay ka go'an tahay inuu xisbiga wadani uu guusha uu helo uu kursiga marun gaaro hadii Ilaahay noo qorbo rabeedmo ugu dambeyntiina halkaasii waxaa ka hadashay gudoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka waxaana yiraahdeen ku nimid maanta waxa weeyaan in aynu musharaxeen xisbiga wadani ee ku dhawaaqitaankii ku dhawaaqay mudaharaadkii salmiga ee isbeldoonka inaynu garab istaagno ma garab istaagna dhamaanteen ba diyaar ma u tihiin aad baad mahadsantiin waxaynu aan idigu boorinayaa maalinta inaanan qofna la waayin hadii lahaydmo sidaynu maanta halkaa u buuxnay qof walba oo halkan fadhiya waxaan u maleynayaa gurigiisa ama asxaabtiisa shan dumar uu keeni karaa intayna halkaa fadhida mishan haddaynu soo kaxayno hooyo waliba gurigeeda ugu yaraan 10 hablood iyo inayn la eelkeeda 10 way keeni kartaa marka idiguba badan maayo shan shan aynu ka dhignaba idi oran lahaa de waxaynu noqonaynaa cirkii dhulkaba waynu dhaqaajinaynaa inagaana isbeddel doonina haddaynu nahay haweenkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland keligii maaha waa isagay iyo xukuumadiisa uu xambaarsan yahay ama uu doortay ee hareeraha ka fadhiya waxay afrikaanku dhaqan u leeyihiin inay nin qura xambaareeyaan laakiin jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda u joogta ilaa madax ilaa minjo way wada xambaareysan yihiin dhibaatada waddanka ka taagana iyaga muuse ku horkacaya iyagaana ku taageeraya iyagaana la raba inuu dadka dhageysto albaabka ka xidho madaxweyne haddaad albaab xidhatay haddaanad xidhaninba halgankii aad gashay cidi kuu diidimayso waddankan halgan waad u soo gashay laakiin maxaad ku keentay kii aan shalay sameeyey ee aan diiday kii aan shalay diidayey
ee aan dunida u rogay baan maanta anna samaynayaa horta dumar baanu nahoo kaa yeeli mayno dadkii doorashada ku dooran lahaa ee shalay ku doortay maanta way baahan yihiin mana soo baxayaan muuse kuna dooran maayaan dib dambe dib dambe ku dooran maayaan waxa ay ku dooran la'yihiinna adaa sameeyey adaa sameeyo maan inta goorisa markaa tiri farteedu dhexda ka qaniini farti bay dhexda ka qaniisayno gacmahoodi bay cunayaan qaniin daayo waxaanu doonaynaa madaxweyne oo aanu weliba kugula baryaynaa inaad doorashada qabato hadal la'aan dhibaato la'aan kuwa dhibaato raba ma nihin kuwa na hogaaminaya ma uma diyaar aha mucaaradku ma doonayaan dhibaato ma doonayaan qaylo ma doonayaan dadkoodii oo gaajoonaya oo arradan oo abaari hayso oo waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo meelay galaan bala haddana in la yidhaahdo aad ku tiraahdo ciidan beeleed buu hebel sameeyey waa wax aad u fool xun rabiila axmed diriye iyo cabdiraxmaan gacayro telefishinka c b a magaalada hargeysa